may gacan ka hadal ma imaanayo hubka waxa waaye dadka fiiri hubka laba nooc waaye nin oo mooryaan oo habqan oo dadka ku dhibaateeyo ciyaal weera ah haddii uu yahay waa laga dhigaa weli waa lagu dilayaa dhig marki la yaa doodiin kaas waa mid dadka ganacsatada oo hantida leh iyo kuwa guryahooda joogo waa hub ammaankeeda ay ku suganayso haddii etoobiyaanka laga soo qaatayna aagkeega masar laga soo gadaayo iyo kan muxuu ahaa jugoslavakia laga keenayo iyo kan etoobiya laga keenayo isku mid waa laakiin haddii dib loo noqdo dowladda soomaaliya iyo etoobiya xaaladeedu meel adag bay taagan tahay miyaynan ahayn waxba meel adag ma taagno etoobiya waxa waa qarniyaal ay raadinaysa aniga tan aan aaminsanahay waay waxaan aaminsanahay qofka soomaaliga inuu xaq u leeyahay inuu fudaysnaado waayo waxa waaye khatar ayaa naftiisa iyo hantidiisa iyo ku jirta dadka bakaaraha jooga oo maaragtay oo ganacsatada oo hubaysan hubkama laga dhigaa haddaa hubka ka dhigta hadhow tuuga yaa ka celinaya marka waxa waaye dadka guryahooda hubka yaalla ma dadaa lagu dhibaateeya laguma dhibaateeyo marka hubka dhigis waxaad ku samayn kartaa haddii dadka muxuu ahay criminaliska laakiinse sida hadda ka horeba way dhacday guriga cabdiqaybdiid oo muxuu ahay mas-uula oo golaha ku jira muxuu ahay aqalka sare ku jiro ayaa gurigiisa in loo dhacay waxa hubaan kala soo baxayn dhaawici iyo muxuu ahay iyo wixii ka yimidna waa la ogaa waxa waaye guriga cabdiraxmaan cabdishakuur askar in loo diray ee muxuu ahay lix askar oo maad ilaalinaysa mas-uulka ilaalinaysa ayaa la dilay marka yaa hubka haysan karo yaasan haysan karin haddii uu kasoo gudbay oo etoobiya ay kasoo iibsadeen amaba ha soo siiyaano dulmi ha ka wadaane ugu dambeyntii xogta aan hayna waxa waa hubkaasi inuu ku dambeeyey xerada 54aad oo gacan aamina uu ku jiro oo ay maarata dowladda puntland ay hayso weliba dowladda puntland waxay xaqi u leedahay dowlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin horta waa salaamayaa raadiyo shabeelle iyo dhagaystayaasha dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan su-aashaada ah hubka dhigista macnaheeda waxa waaye in maaragtay oo dadka shacabkaah oo dhan hubka laga dhigo laakiinse waxa waaye mid in la xasuusnaada ayaa muhiim ah markii ay maaragtay ciidamada etoobiyaanka ay soo galeen magaalada muqdisho ay soo galeen oo intaa shacbiga soomaaliyeed ay daawanayeen ay aada ula yaabanaayeen maanta inay maaragtay ay xabashidii ay maaragtay ay magaalada muqdisho ay soo galeen weliba inay habtaliyada ay tageen ee qoryihii aakeega ay wateen inay biyaha badda ay geliyeen ay dhunkadeen marka waxa waa hubkii lagu difaacay waa hub guryaha laga soo saaray oo shacabka ay haysteen waay marka waxa waa hubka dhigista hubka waxaa laga dhigaa qofka markuu kayr mas-uul uu yahay oo maaragtay oo mas-uuliyaddiisa uusan qaadi karin inuu maarata isxakameeya haddii uu caroodo amaba maarata dadka uu ku dhibaateynayo kuwaa hubka in laga dhigo waa muhiim laakiinse shacabka soomaaliyeed maadaama cadow badan uu ku hareereysan yahay waa muhiim inay maarata ay hubaysnaadaan waddankan maraykanka oo aan deganahay haddeertaan waxa waaye qof kasta oo maraykana xaq wuxuu u leeyahay dastuurkooda qodobka labaad ayuu ku qoran yahay right to bear arme xaq ayaad u leedahay inaad hubaysan tahay oo aad gurigaada aad ku hubaysan tahay marka waxa waaye dukaanka inaad tagto ayaad kasoo iibsanaysaa laakiinse disibliinka iyo akhlaaqda iyo qofka sida uu isu xakameynaya dadka inuusan ku dhibaateynin dadka criminaliska in laga qaado waa hubka way bannaan tahay laakiin cadow muxuu ahay soo dhuumaalaysanayo kolba muxuu ahay degaan kasoo galayo haddii maaratay disarmament dadka lagu sameeyo waa sida ay rabeen shacabka geesiyaasha ee shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada nimankan gubernatoriyaasha iyo siyaasiyiinta oo maaratay oo qaylada badan leh oo maaratay marnaba aan xishoonin allana aan ka cabsanin har iyo habeen muxuu ahay soo taagan oo maaratay erayga la dhex taagan shacabka soomaaliyeed ha ka fariistaano dhallinyaro idinka ayaa laidinka raba inaad dalkiini dadkiina aada difaacataan inaan ku weydiiyo tusaale waxaad usoo qaadatay dalka maraykanka oo intaa soo dhisnaa oo dowlada lahaa soomaaliya waxaa la og yahay mudane burbur ayuu kasoo kabanayaa qabaa-ilaalis kusoo dilay oo soomaalidu heshiis dhibu heshiisiin buuxda weli lama aha marka haddii dowladdu ay tiri hubkii dowladda gacanteeda ha lagu soo celiyo oo shacab hubaysan wax walbaa ka suurtoobi karta ma haboon tahay xilligan in kaas dib gacanta dowladda loogu celiyo waxa waaye maraykanka markii dastuurkiisa lagu qoraayay qodobka labaad in qof kasta oo maraykan uu xaq u leeyahay inuu ishubeeyo waxa waa iyagaba burburay kasoo baxeen iyo civil war oo aada u daba dheer oo cowboy ayay kasoo baxeen
hadda hubka xamri yaallo qof oo qamarjiyo tuuga inuu qof ku dila maahine dadka guryahooda hubka yaalla madadaa lagu dhibaateeya laguma dhibaateeyo marka hubka dhigis waxaad ku samayn kartaa haddii dadka muxuu ahay criminaliska laakiinse xaq ayuu u leeyahay qof kastoo kan miyiga jooga oo hubaysan haddii aa hubka aa ka dhigto muxuu ku difaacana muxuu ahay geelkiisa iyo xoolihiisa iyo beertiisa iyo deegaankiisa muxuu ku difaacana marka waxa waaye hubka dhigista waxay u baahan tahay in muxuu ahay research iyo muxuu ahay la sameeyo muxuu ahay baaritaan dheer la sameeyo yaa hub haysan kara yaasan haysan karin taas waa midda dowladaha ay sharciga ay ku sameeyaan qofka haddii uu dembiilo oo yahay hub looma ogola ma qaadan kariyo laakiinse qofkii oo hubkaas wax ku yeelana shuurta muxuu ahay sugayo berit maalinta ku hagtaa dab muxuu ahay la geynaya digeedka la geynaya laakiinse iyadoo cadowga maaragtay uu leeyahay qaybo soomaaliya ka mid a ayaan leeyahay haddii aad hubka aa ka dhigto ciidanka xoogga dalka keligiis kuma filno dagaalkan waa dagaal wadadeereed oo shacabka soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan loo baahan yahay weliba waxaan aaminsanahay hubka kasoo gudbay xuduudda muxuu ahay booq kasoo gudbay oo muxuu ahay puntland ay maaragtay xeryaheeda ku xaraysan oo muxuu ahay gacan amniga ku jiro xaq ay u leedahay puntland inay maaragtay ee hubkaasi oo kontaniya faraad yaallo ee ammaankeeda ay ku sugta hub fududoona ahaa oo muxuu ahay ak iyo dabajeex iyo hadduu u bato qoriga ugu weyn saasoo ahaa marka hubka dhigista naftigeed waxay u baahan tahay cilmi baaris loo sameeyo hubkaas booq kasoo gudbay dowlad deegaanka ee gacanta puntland soo galay inkastoo wasiir ka tirsan ama wasiirka warfaafinta puntland shabeelle maanta la hadlay uu sheegay wax xuba oo rasmi ah dowladda ay soo iibsatay puntland aysan jirin haddana qodobkaas intaanan u gelin ka hor dhowaan golaha wasiirada waxay ansixiyeen la dagaalanka sharciga la dagaalanka hubka sharci darada ah ee gacanta markaa dowladda ka maqan madaxweynahana toddobaadkan maalintii jimcada ahayd masjidka khudbada wuxuu ku soo qaatay in geed dheer iyo mid gaabanba dowladdu ay u fuulayso in hubka dhigis ay sameyso wejigii koowaad toddobaadkii hadda naga dhammaaday ayaa lasoo gebagabeeyey waxaana la filayaa saraakiil boliis iyo militari ah iyo xildhibaano hubab kala duwan haysta qaarkoodna gudaha magaalada ku haysta kuwo kalena daafaha magaalada oo beelo iyaga markaa ay matalaan ku hubeeyey in dowladdu ay damcayso in hubka ay ka dhigto maxaa ka dhalanaya markaa haddii tallaabadaas dowladda ay qaado mudan waxa waaye hubka dhigis markii la yidhaahdo marka ugu horreysa waa in research la sameeyo oo hal abuur lala yimaado yaa hubka laga dhigaa yaase muxuu ahay loo daynaya hubka in la sharciyeeyo oo dadka aniga tan aan aaminsanahay waay waxaan aaminsanahay qofka soomaaliga inuu xaq u leeyahay inuu hubaysnaado waayo waxa waaye khatar ayaa naftiisa iyo hantidiisa iyo ku jirta dadka bakaaraha jooga oo maaragtay oo ganacsatada oo hubaysan hubka ma laga dhigaa haddaa hubka ka dhigta hadhow tuug ayaa ka celinaya marka waxa waaye dowladda way ku dhawaaqi kartaa muxuu ahay hubka dhigis laakiin hubka dhigista waa in muxuu ahay marinka loo maraayo iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay iyo sharciyo waa inay soo baxaan qodobka koowaad qodobka labaad qodobka saddexaad oo dad muxuu ahay aqoonyahanaa ay maaragtay ay u fariistaan oo amniga ku takhasusay laakiinse golaha wasiirada shir hubka ha laga dhigo kabacdina muxuu ahay askari muxuu ahay aan marka hore disiblinkiisa aan fiicnayn dadka haddii lagu sii daayo su-aashaada ah maxaa ka imaanaya waxaa ka imaanaya in muxuu ahay ciidanka iyo dowladda iyo shacabka isku dhacaan taasaa ka imaanaysa qaabka ay isugu dhacayaan mudane bal noo cadee waxaan ognahay dowladda waxay mas-uul ka tahay waxay isugu dhacayaan qof gurigiisa joogo oo hubkiisa haysto oo hantidiisa ku ilaashanayo oo ay og yihiin inuu hubaysan yahay ayaa gurigiisa in la galo isdifaaca sida hadda ka horeba way dhacday guriga cabdi qaybdiid oo muxuu ahay mas-uula oo golaha ku jira muxuu ahay aqalka sare ku jiro ayaa gurigiisa in loo dhacay waxa hubaan kala soo baxayn dhaawacii iyo muxuu ahay iyo wixii ka yimidna waa la ogaa waxa waaye guriga cabdiraxmaan cabdishakuur askar in loo diray ee muxuu ahay lix askar oo maarata ilaalinaysa mas-uulka ilaalinaysa ayaa la dilay marka yaa hubka haysan karo yaasan haysan karin dowladda su-aashaas ayaa la rabaa inay maaratay xal ay u hesho waa mahadsan tahay waxaa jira magaalada muqdisho dilal baa ka dhaca falal amni daraa ka dhaca guryaa la weeraraa oo dhac baa dadka loo geystaa marka haddii dowladda dadaalka ay muujisay oo ah in hubka dowladda sharciga gacanteeda ku jira wax ka baxsan shacabka gacantooda hubka laga bixiyo wixii mas-uuliyadda hadda aad sheegtay oo ahaa in shacabka iyo dowladda iska hor imaadaan dowladda waxay mas-uul ka tahay qofka muwaadinka ah xoolihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba isagu markaa inay sugto marka
وحلقنا بتجلي يا باش أنا كبر حيسة إن محلي رهدا هبك واحد لقول له وحنا اللي قد له كوا الدولة الشرعية سنة أي سنهين هديه هبك نجلس للسمايو أرنت باش هو يكبر حيسة كورنيل ميان سنهين وحواي إن موريان أو مارتي أو دراجش كعنو أو قات كعنو أو إيمان درن أو دتك أو توج واي متك محاي دتك إنه عدلة يكاس واي لكن قفك أو مسؤول كه كان عشان تذا هو بكارا هنتي كله أما مجال ده أما بنان كده هنتي كله أو أن عدنا أن كويرين لكن سنفتي سيمال كيس كود دفاعي دينيا حتى حق أي ولا يقفك إنه يدفع دولة ده من كبر جرين كرتا إن يقفك استجور كست أي استاكتو أي هور استاكتو يقفك أمان كيس أي سكت مايا محاكاة توجا هلا قد نجاهك وحوايدا كالقرى يعني لبعض المدن للطمية وعيدا كوانو الدسبليني أخلاق أولية مورال كيسان أو دسينيه كو الدروغة عبان أو مارت حاشيش كعبو عيدا كوكجر إن لقى السعر أو لقى السفية أو وهكاك مدك الأوك واي نمان كان ناحي أو سياتيين تاو تطلبك مقادان عاي أو مالين كستمحواي جيت كتاقن أو مارت داتك إلاق دلت تاقن يقو بارلمان كاكسو بحو تطلبك مقاتو لعكت إن لقى جرى أسكريق وإن لسيا أويران شنبق ولو دولار ومشار لسيا سيد دالك يدولد أو دفاع لكن سيد وحدا عاي أوك داتكو دباتين واتوك سوما مركا بيا دع هذا الكاغوحو يهي هو بكالنجيستا ويهبون تها إن لسميه لكن هلا كلا سارة وكوبة الشرعية إن لو شرعية وشعبك إن أي أمانكو ذو كسوكتان دادك لتهن سنيا إن وحكو لباتين أيانا هو بكالنجيست لغو سميه واسيداس هذا الكاغو وإن لو شرعية وليبا داد خبراه اكسبرتا إن فريستاني شرعية قانو لقور ليرا قودبك كوات قودبك اللبات قودبك سدهات ساس لو ترتيبيو أولير أقفك دكان كيس إيهان تديس وكوه بيس نانكرا سي أو نفتيس إيهان تديس أو الدفاع وعد ما سنتهي آد بان كوفة هن وحا دوان كسو قدبي قضب كلابات أن كسو قبي قبينا وحا ويهاي هذا لا تصوه هذا القاد دي قضب أتصوه هذا القاد دي وها هوب كسو قدبي لنا عايثوب يأيسو قاري مامول كبونت لهن دولة فدرال كوزارة وي عم باريسي هوب كايثوب بيا أي بونت لهن كيبيسي wasiirka warfaafinta ee Puntland shabeelle maanta mar uu la hadlay waxa uu sheegay inay san jireen marka in maamul goboleedyada Ethiopian ognahay ee xaaladda siyaasadeed ee kala dhaxeysa dawladda dhexe in xilligan maamul goboleedyada gaar ahaan maamulada dawladda dhexe is khilaafsan yihiin ay hub ka iibiso Cornel maxay ka macna tahay okay waxa ay ka macna tahay hubkii oo maartay Milzenawi iyo Stridonkis iyo Gabre ay maartay ugaami kooxadiyada markii ay ugu yeeraan inay wada hadal ku galaan adii sababo loo kala qaybinayay oo nool baagaada ku difaac la dhahay in ay ugaami kooxadka in hubka dhigis lagu sameeyay ayaa shacabka ay ku difaaceen Tigreega inay wadanka ay kaga baxaan iyagoo cararay oo habqan magar hadii uu kasoo gudbay oo Ethiopia ay kasoo iibsadeen ama ha soo siiyaano dulmiha ka wadaane ugu dambeyntii xogta aan hayna waxa waa hubkaasi inuu ku dambeeyay xerada kontani afaraad oo gacan aamin oo ku jiro oo ay maartay dawladda Puntland ay hayso waliba dawladda Puntland waxay xaq u leedahay dawlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin ciidankooda inay hubeyso dawladda federaalka inay hubeyso ayay xaq u leeyihiin laakiin hubkaasi kulliiba ma filay Puntland inay ku dhibaateeyso shacabkeeda ama dad kale oo Soomaaliyeed ee la soo aadiso xuduuddeeda ay kasoo gudbayso deegaano kale ee la soo aadiso waa hub ammaankeeda ay ku suganayso haddii Ethiopianka laga soo qaateena aagkeega Masar laga soo gadaay ee kan muhaay Yugoslavia laga keenay ee kan Ethiopia laga keenay isku mid waan laakiin hadii dib loo noqdo dawladda Soomaaliya Ethiopia xaaladeedu meel adag bay taagan tahay miyeen anahay waxba meel adag ma taagno Ethiopia waxa waa qarniyaal ay raadinayso inay ilaa balcad ay yimaadeen iyagoo habqan oo farda suurno lugaynay inay ay badayn ay qaataan geesiyaasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo bariga joogta aabayaasha ahay waxay ku kalifeen Ethiopianka cabsi ay ka qabaan shacabka Soomaalida inay dab shidan waayeen habeenkii oo ay dhahaan qiiqayna la arkayay wayna dilayeen ee hilib khayrin ay cunaan oo hadda dhaqan uu yahay maxuu ahay wasaqdaasi oo dhaqan uu yahay in hilibka khayrinka ay cunaan dadka Soomaalidu waa dad ahlu iimaan oo islaame wayna difaacanayaan dalkooda dhalinyaro idinka la idinka raba inaad dalka aad difaacatiin waxa waa nimankan odayaasha oo aniga aan ka mid ah waa baxayna qadka waa ka baxayna wadankan idinka soo haray inaad idinka difaacatiin waa ku mahadcelinaya waxaan rabaa su'aasha ugu dambeysa ee aan ku soo xirayo waxay tahay teeramkii hore ee madaxweynaha hadda iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud
waxaa dhacday talaabo midaan oo kale ah hubka dhigis ah. Waxaan ogeyn degmada wadajir gudoomiyihii hore ee degmadaasi Axmed Daaci iyo rag kale oo hubeysnaa hubka dhigis in lagu sameeyey, sidoo kalena hubka dhigistaas khalalaase adag iyo dagaal adag dowladda markaa uu ku dhex maray dad fara badanna ay dhinteen. Talaabadan hadda saraakiisha ama boliis ha noqdaan ama militari ha noqdaan amaba shakhsiyaad kale oo siyaasiyiin, haddii hubka dhigis si xooga loo adeegsado, ma qiyaasi kartaa in ay rabshad ka dhalan karto ama gacan ka hadal uu ka imaan karo? May gacan ka hadal ma imaanayo. Hubka waxa waaye dadka fiiri, hubka laba nooc waaye. Nin oo mooryaan oo habqan oo dadka ku dhibaateeyo ciyaal weera ah, haddii uu yahay waa laga dhigaa, weli waa lagu dilayaa dhig markii la doodiyo. Kaas waa mid. Dadka ganacsatada oo hantida leh iyo kuwa guryahooda joogo ammaankooda say u sugnaadaan waa inay hubaysnaadaan oo loo sharciyey. Wahgaag Cornel Mucow oo markaa nala falanqeynayay hubka dowladda markaa Ethiopia kasoo gudbay ee Puntland gacantooda galay iyo qorshaha dowladda ee wejigii koowaad toddobaadkii hore hubka dhigis ay ku sameysay hubna ay soo qabatay. Madaxweynaha Dhaar wuxuu ku maray dowladda in ay geed gaaban iyo mid dheer u fuuli doonto in hubka sharci darrada ah ee gacanta shacabka ku jira shakhsiyaadka hubka dhigis lagu sameyn doono. Xog aan helayna waxay sheegaysaa in toddobaadyadan ugu soo aadan shakhsiyaad saraakiil ah iyo korneelo in markaa hubka dhigis lagu sameyn doono sida qorshaha dowladda markaas uu yahay. Aad baan kugu mahadcelinayaa Korneel. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.